بسم الله الرحمن الرحيم أنا جو قدومي حديا جيسكا محمد بكال waxaan caawa halkan ka cadeynaya aniga iyo kooxdayda xiddigaha geeska oo dhameystiran in annaga oo barnaamijkii sanadka cusub qabanayna oo weligiiya qaban jirnay oo xaq u leh inaanu qabanno barnaamijka sanadka iyo iidahada oo kala qayb qaadana taageerayaasheeda waa waxa kaliya teen ku nahay fanaan inaanu ummadayda qancino iyo taageerayaasheeda in xukuumaddu ay naga joojisay 12 habeenimo mid waxa weeyaan horta anagu muwaadiniin baan waddanka cid naga xigto waxa ayaan daraa in xukuumadda dhan ay ku mashquulsho afar oday iyo qabiiliye reero oo fanka ummadda ilaahay u dhaliyay ee dhaqanka ay u leedahay ay ku mashquulooyeen awoodeedii ilaahay naga ma qaran ee qarankayga aan la xajaleysanaynaa xidigaha iyo xukuumaddu waa xukuumadeedii waa sax xidiguna waa astaan qaran sidaan anagu aaminsanahay in kooxdu waxa astaan qaran ku noqotay waxaanu ku caan noqonay ma heesaanu kali kululanay waa heesaha wadaniyada ee looga bartay kooxda hankaagu hadha Freer hebel kamid yahay heesta caalamku kamid yahay ee qabyaaladu kamid tahay ee tahriibtu kamid tahay wax kasta iyo wax walba ka dhaca dalka haday dhiirigelin tahay haday wacyi gelin tahay haday wadaniyo tahay kooxda xidigaha geesku waxay ku caan bixin waa heesaas waana la wada ogyahay marxaatimo doon annagoo tixgelinayna amarkii xukuumadda ayaa waxaan u baajinay inaan qabanno showga aan qaban lahayn sida darteed waxaan ku doorbidnay inay kooxdu qabato waraysiga looga bartay sanad lahayd maana dhigin show sida gudoomiyuhu sheegay waxaan uga baaqanay waa amarka xukuumaddu ay soo saartay inteedan baan ahayn xidigaha geeska oo cidi tarixin qolbaan hoosta ka soo xiranay waxaan noo yimid niman ciidan oo askar ah waan u sheegnay inaan show ahayn waxaan qabanaynaa waraysi yahay nalaguma ixtiraamin waddankana xaq baan ku leenahay dhammaan qof meel ka yimid naguma jiro waxaan Somaliland dhamaantayo cid marti dalka ku ay kuma jirto xukuumaddu haddii ay doonayso inay wax saxdo dalka musuqmaasuq baa ka jira waxa ka qabato koow qabyaaladii kala qaybsanaanta waxa ka qabato laba sixir bararka waxa ka qabtaan saddex tacliinta waxa ka bartaan ha ka qabtaan maxaan ku raada camalaanta waxa ka qabtaan waxa jira bayraxyo badan oo ay waajib ku tahay qaranku inuu ku mashquulo oo qabto sida gudoomiyuhu sheegay sidii Somaliland qabiilada ay u raali geliso xukuumadda fanka u raali geliso aad waan u salaamayaa dhammaan taageerayaasha xidigahan meel kasta dunida joogan waan ka raali gelinaynaa waxyaabaha caqabad xumada ee kooxahana lagu la kacay mana ahayn wax qurux badan madax meel ka sareyso la taabtaa ma jirto mudane Muuse Bixi Cabdi waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan madaxweynaha u faraynaa fariin mudane madaxweyne xukuumaddeeda inaan dhisno mooyaane wali naguma dhicin inaan dumino marka waxaan madaxweynaha ka codsaynaa iyo xukuumadda arinta fanka inay madaxweynuhu soo jeesto waan dhaleecaynaa wixii ka hor yimaada xukuumadda ma jecelin annaga difaacayna qarankeega laakiin qaranku aanu ka helay ixtiraamka iyo xurmadan u hayno iyo dadaalkan ugu jirno hal iyo habeen aad baan idin salaamayaa dhamaantiin